waxaa habeenimadii xalay toole hotel masoor ee magaalada hargeysa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo qaadan loogu ururinayay garoonka kubadda kolayga ee xasan xoog sport center oo galay wajigii saddexaad ee yegleelidiisa xafladan oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Soomaaliya muhaafid iyo mucaarad bay dadweynaha kala duwan waxaa lagu soo bandhigay garoonkaasi iyo halka dhismihiisu marayo waqti haadirkan hindisaha dhismaha garoonkan waxaa lahaa xasan maxamed xore oo loo yaqaan xasan xoog oo kamid ahaa ciyaartoygii xulka kubadda cagta ee gobolkii Waqooyi Galbeed ee sanadii 1978 ilaa 1982 mas'uuliyiinta xafladdaasi ka hadashay waxaa kamid ahaa wasiirka wasaaradda ciyaaraha Soomaaliland Mudane Cabdirasaaq Waaberi hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka wadane Xirsi Cali Haaji Xasan iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda maaliyadda Axmed Haashi waxaana hadalladoodii kamid ahaa fikirka wanaagsan ee u keenay walaalkeen Xasan waxaan ballan qaadayaa ka wasaarad ahaan inaan qaybta ugu weyn qaadan doono hadii aan la yiraahdo oo nu Xasan iska rabtaagi doono oo aanu wax weyn ku darsan doono lana dhisi doono taa wasaaradda intaas aan kale ahay oo Xasan ma qabteen inaan aad iyo aad ugu boodo hadaliyo ugu dambeyn aan Ilaahay subxaanahu wa ta'aala wadiin caafimaad sare ah siiyo ilaa yaftiisa way ku fududayno caafimaad siiyo xaadkiisa dhamaystiran siiyo haddu caawa joogo oo inta ka badan joogto caawa lagu kala tageen iyadoo dhammaan isleeyahay way dhammaan marka dadkii xadantay jireen dadkii sida looga yaqaan lagu qaaday yahay ee buu ka soo dhigay meesha uu ka maqay dadkii wax laga qaadi jiray way maqay waxa isleeyahay inteena aynu xaflada yacni xalay kulanka noqon caawa isqor inaynu member ka noqono inaynu barnaamijkan qayb ka noqono aad baan sidoo kale ugu faraxsanahay xasan maxamed hoore oo maanta aanu caafimaadkiisii taam ahayn inuu inteena isugu yeedhay oo uu gartay waddankan inuu horumarkiisa ka qayb qaato weliba qaybtiisaga kaga aadanayna ma aqoonta iyo xirfadda u lahaa inuu kaga qayb qaato runtii ma aha fikirka iyo rabitaanka iyo waxqabadka ma aha caafimaad qab ama ma aha shirkaaga wada dhanaa ma fayow ee runtii waa diyad iyo moora uu qofku la yimaado inooga baahan yahay waxa weeye inaynu xaqiijino riyadiisa ah inuu dhisa stadiumkaanka ku yaalla waa inaynu la xaqiijino runtii inaad wax ku fikirtaa waa runtii aad iyo aad bay u muhiim tahay laakiin walaalkeen xasanaanta wixii looga baahan yahay ka tirsanahay xisbiga talada haya xisbiga xaakimka ee kulmiye ayaa maanta halka caawa halka ku matalaya waxaana ku ballan qaadaynaa $10,000 inaan kaga qayb qaadano geesta kale waxa iyaguna dhankooda xafladdaasi ka hadlay ganacsade Cabdullaahi Cabdi Muuse oo loo yaqaan Bakayle Foosi Maxamed Xoore oo kamid ahaa qabanqaabiyayaashii xafladdaasi Ugaas Haaruun Cabdiraxmaan oo kamid ah salaadiinta Soomaaliland Xasan Waran Cado oo xiiseeya una dhaqdhaqaaqa horumarinta ciyaaraha iyo waliba Caashe Maxamuud Qaalib iyo dadweyne kale aad u tiro waxayna dhammaantoodba xuseen muhiimadda ay leedahay dib u dhiska garoomada kala duwan ee ciyaaraha dalka waxaana hadalladoodii kamid ahaa waxaan leeyahay garoonka Xasan imika inta soo jeesamay mar garoon ahaan baan ku noosii mar labaad ku wada dhex dhigay go'diidkiisa oo la shaqeeyay maanta waa maalintii loogu dhawaaqay lacagta waxaan soo qoray $2,000 ee aan anagu baaqay ciyaaruhu waxay faa'iido u leeyihiin bilaadanka jirkiisa ayay faa'iido weyn u leeyihiin mar labaadna waxay faa'iido u leeyihiin waa dawada kaliya ee qabyaalada loo cuno waa ciyaaraha waxa weeye maanta haddaynu garoonka Xasan dhisayno waxa wanaagsan nuwar bayna jabay gacanta geliyo intay maqal doonta waxaan ka codsanayaa inay jabay gacanta geliyaan waxaan qabaa in la iskugu wada tago muhaafid mucaarid shacab weynaha inta gudaha joogta inta dabada joogta ninku maalintuu tagi doona ilaahayba barigii gaariya wuxuu odhan jiray ilaah u naxariistee wuxuu odhan jiray ha lagu ilmeeyo horta dhibo af maahan weli waa xasuustaa eriga waa barigu doonaya inuu guursado marka qofka ebel wuu wanaagsanaa waxaa suu doonaya wax ka wanaagsan war imikuu inuu hor joogaa war imikay arkaynaa
وريمي كانوا أركرنا وحسن وقبل كرنا أنا عن قبها إن الحدود حكومة قف كستو إن جميلي وكويت ugu dambeyn waxa halkaas lagu ururiyay qaadan dhan $300,000 oo loogu talagalay in lagaga qayb qaato dhismaha garoonkaasi oo ku kacayay $500,000. Cabdi Samad Cali Axmed, Star TV, Hargeysa.